shidaalka aniga laygu shubo energigeyga kooxda koonfur galbeed waay. Baawarka markuu demo shidaal ugu baahno shidaalka kooxda koonfur galbeed waay. Labada heeso intii ku qaadayeen marka la ii qaado dhidida iga yimaada waa bartiiraystaa hore u socdaa waxaan arkay waa degdegaa. Lacag ma rabi, wax kale ma rabi, cidaan ka baqaayo male, ayagaan shidanaya hadday labadaas heesba ii qaadaan Soomaaliya baana ku filan muruqaan saas leeyay. Shidaalkayga marka waa haystaa ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo sharaf weyni ah oo caawa ay iga dhigan tahay waajibaadkaygii ugu dambeeyey inaan gutay in maanta 77-dii xildhibaanbo shahaadadii rasmiga ahayd ee xildhibaanada nin walbaba aan gacantayda ku gudoonsanay taasoo ilaahay maadiisa maanta xildhibaanada meeshaan joogo broseska xildhibaannimo iyo doorasho iyo kulli waa u dhammaatay. Waxa ay naga sugaan waxaan sugno waa ayaga, waxa ay sugaanna waa inay waajibaadkooda dastuuriga ha maraan dhaarti maraan wixii dalka ay ka rabeen iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka sugeyso doorashadii madaxda sarena ay ka shaqeeyaan dowlad iska Soomaaliyeena ay hormuud ka noqdaan. Yaa noo haray, waxaa marka sharaf weyn noo ah inaan waajibkii koonfur galbeed ay lahayd iyadoo nabad ah cidna ishaysata ay jirin, cid ku dhimatay ay jirin, cid ku murantay ay jirin, si mas-uuliyad ku jirto, wada ogol ku jiro, habraacii iyo sharciyadii lagu heshiiyey ku jirto, waajibaadkii rasmiga ahaa iyadoo la wada shaqeynaya shacab iyo dhaqan iyo guddi iyo maamulba ay noogu soo dhammaatay shaqadii aynu ku soo baxeen xildhibaanadan qiimaha badan oo ay soo xusheen dadkii reer koonfur galbeed. Taasaa sharaf weyna caawa. Waxa laga shaqeynayo waa dowladnimo iyo siyaasad. Dowladda koonfur galbeed waxay leedahay hadaf iyo istaraatiijiye siyaasadeed oo saldhiggeedii beeskeeda uu yahay nidaamka federaalka sidii loo kobcin lahaa oo uu dalka u heli lahaa federaal rasmi ah oo dhammaystiran oo awooddiisa leh horeyna u socda. Siyaasad ay taas bays u tahay ayay leedahay dowladda koonfur galbeed. Dadka la rabo inay rabitaanka koonfur galbeed ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan oo nidaamka federaalka aan rabno meeshuu rabo la gaarsiiyo oo dastuurka la dhammaystiro oo maamulka la daadejiyo oo aynan noqonin in aysan awdiin la baydhabo u baahanin, baydhaban aysan xamar u baahanin, nin walba adeeggiisa iyo maamulkiisa inuu haysto oo ilaa iyo meesha ugu dambeyso maamulka iyo adeegyada bulshadaba la daadejiyo oo hoos la gaarsiiyo, isku filnaasho nidaam federaala la helo si dadka nin walbaba uu isugu tashto, maamulkana uu isugu tashto, uuna ugu kalsoonaado maamulkiisa iyo dowladdiisa. Badbaadada ugu fiican oo dowladnimada oo Soomaaliya maanta la rabo taas weyn. Tan marka siyaasadaanada oo koonfur galbeed u taaganahay taas waaye iyo horumarinteeda. Midda aan nagala shaqeynaysaanna waa middaas hadduu Ilaahay yiraah. Dardaaran iyo talo iyo wax sheegis iyo wixii la sheegi lahaa waa la soo sheegay, wixii la duceyn lahaa waa la soo duceeyey. Wax idiin dhiman oo laidiin sheegaayo male adinkaaba sheegnaaba oo naga horreeyey. Waxa ugu horreeyoon rabno waxaa weeye inaan muujisaan midnimo oo sumadan koonfur galbeed ah ku midaysan tihiin midnimadeeda aan muujisaan. Adinka oo iskuulkiina iyo shacabkiina iyo maamulkiina taladiisa ku shaqeynayana aad dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka noqotaan. Midda ugu muhiimsan oo dardaaranka u horumna taas waa taariikhihii laga soo sheekeeyey. Haddana aan si micno yar uga sheekeeyey oon idin lahaa wax walboo la qabo waa qabnaa,
يمشوا مرايو إن أنا لو يرنين أنا جا يرنون هجابنا الرو.